wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland ayaa magaalada Garoow ku daahfurtay ololaha Jadeecada, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid tahay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wariyaha Siciid Axmed Maxamed Ciisoona ayaa ka waramaya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Cabdinaasir Cismaan Cuuke oo weheliyeena gaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, wasiir dowladaha wasaaradda caafimaadka iyo saraakiil kale ayaa xarunta wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ee magaalada Garoowe shir waxa ay kula qaateen wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya Fawsiyo Abi Karnuur iyo mas-uuliyiin kale oo ku weerinaya safarkeeda ay ku soo gaartay Puntland. Kulan muddo saacado ah uga socday xarunta wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland waxa ay ku falanqeeyeen arrimaha caafimaadka ee Soomaaliya iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen horumarintiisa. Mahad caafimaadka heer Puntland iyo heer federaal ayaa intii ay ku sugnaayeen xarunta, waxaa sidoo kale ay booqasho indhaindhayn ah ku mareen kaydka guud ee dawooyinka Puntland iyo qaybta qaboojinta dawooyinka oo ku dhex taala xarunta wasaaradda caafimaadka ee magaalada Garoowe. Waxaana qaabka ay u shaqeeyaan madaxda wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya sharaxaad dheeraad ah ka siinayay baad caafimaadka ee Puntland. Intaas kadib madaxdu waxa ay si wada jir ah u daahfureen ololaha ka hortagga Jadeecada. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Cabdirasaaq Xirsi Xasan, wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Cabdinaasir Cismaan Cuuke iyo wasiirka caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya Fawsiyo Abi Karnuur ayaana goobta daahfurka hadal ka jeediyay. Tii munaasabadan ii waxa weeye iyo wasaaradda caafimaadka Puntland waxay qorsheynaysaa inay qabato olole ha kortaga talaalka Jadeecada oo qorshuhu yahay 3 bisha oo sabtida inuu Puntland ka bilowdo. Halkan marka waxa runtii maanta si weyn ay naga soo qabsho wasiirada ee kala diristi sablaygi daawadi iyo talaalkii la aad laha muxuu aha gobolada oo dhan. Intaas weeye qorshuhu waxa uu soo dhaweynayaa wasiirka caafimaadka Puntland si uu kalmad soo dhaho. Waa xiya sharafno ah in wasiiradu nagala qayb gasho munaasabadan muhiimka ah. Waxay muhiim u tahay caruurta Soomaaliyeed ee talaalkii loo kala diray weeye. Wasiir waxaa jirtay goboladeeda ayaan Jadeeca aad uga dilaacday. Meeshan tagnaba Jadeeca laga soo cabanaya marka mid guud oo la yiri waxa la qabanayaa bisha soo socota oo waddanka dhaba laga qabanayaa waa suuga kari weynay. Marka waxaanu dalbanay ilowba ilaa anoo adiga kula tashanay waxaanu dalbanay in maxaa ku raaday ana suu karinay nano hormariyo talaalka. Maanta sabalayga halkan laga diriyay sidii agaasimo sheegayay waa 9 gobol buu kala aadayaa hadii rabidmo. Waxaana la talaalaya ilmaha maxaa ku raahday 6 bilood ilaa 10 sano ah oo laga talaalayo Jadeeco. Waxaanu rajaynaynaa maxaa ku raahday guulban u rajaynaynaa maxaa ku raahday timamka qabanaya hawshaas. Ummadana waxaanu rajaynaynaa inay maxaa ku raad u diyaar garoobaan talaalkaas oo dadka ay aqbalaan soo dhaweeyaan. Waa kugu soo dhaweynaa wasiir inaad noo kala dirtid timamka maxaa ku raadaysa balaygaas. Waxaan ku faraxsanahay inaan goob joog ka ahaado maanta in aan la kulmo talaalkii ololihii talaalka oo Jadeecada oo bilaaban doono 30 bisha hadii Alla idmo. Waa ka xumahay in Jadeeca mar kale dilaacdo, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay diyaar garowga iyo heerka ay u shaqeynayso wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Waa wax ku dayasho leh. Waa idin bogaadinayaa mar walba sida ugu taagan tihiin aad u dadaalaysaan. Waa wax lagu daydo. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa guul meel walba uu gaaro in lagu anfaco iyo in ilmaheena aan u awoodno mar walba inaan u taagannahay inaan ka fikirno caafimaadkooda mar labaad guul. Ugu dambeyn kulan kale oo ballaaran oo ka dhacay hoolka shirarka ee wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland waxa madaxda wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ay wafdigan ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hoggaaminaysay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu soo bandhigeen horumarka Puntland ay ka sameysay muddada ay jirtay arrimaha caafimaadka iyo waxyaabaha ay ka doonayaan in wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ay ka gacan siiso. Waa booqashadii ugu horeysay ee wasiirka caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku timaado Puntland, waxaana booqashada ay ku tagtay xarunta wasaaradda caafimaadka ee magaalada Garoowe ay kala kulantay shaqooyin kala duwan oo ka socda wasaaradda caafimaadka, taas oo ay ku amaantay baad caafimaadka ee Puntland. Sidoo kale Puntland TV Garoowe.